بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن دعوة شق ما هي قدرتنا جمدا من الوباء تشوكتان هل كانوا مرقات تي في كسر دوادا برنامج فلان قنت حقت عالمك تاريخ دوا قبل بيش ديسمبر سنة كلا بكسر داودا شقي مهنا جم ودنا برنامج كنا قابتن قضا بدأ او او أي ندرة كسر الدنيا هدي الله أود لا أورها لك نقطة وحكم ده وركي وجود به مذا في عدا أي إسكعبين تفلسطينيين تكو أسقيان جوا بقى كسقناين عدا مذا إسرائيل دقيم يدقال ايه سعنا يا جادي دقال أول الجبي يحقة مهمة أو كسب صن هل كأي حد وحمريان يعدة كوج عن سرسة دقال هذا كسعنا يا فريمان هري ايه دقال iyo qodobo kale oo isla arrimaha falastiina ee markala soo dhawaada daawada fadlan haddii aad nagu cusubto waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto muuqaalka shier grey si u dad badan u gaara mahadsanid wakhtiga salaada hadii lagu taagan yahay waxaan kaa codsanayaa in aad joojiso barnaamijka soo toko salaada oo oog waajibka alla ku saaray kadib noosoo laabo aan badinno aqrinta qur-aanka kariimka saliga nabigeena moxamed nabadgelyo naxariis korkiisa aahaate intaasi waa dardaarane barnaamijka ayaynu gudagalanaaye dagaalka gaza ayaa galay maalintii sideetan iyo shanaad waxaana israaiil ay gaza ka wadaa weeraro ay waxyeelo kasoo gaarayso dadka rayidka ah kooxaha iska caabinta falastiiniyinta ayaa weeraro kala duwan ku qaaday goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka israail waxaana laga arkayay muuqaalada ay soo bandhigeen toogashada iyo burburinta gaadiidka gaashaaman ee ciidanka isral waxaa kaloo ay qaadeen dhowr weerar oo ay la beegsadeen diyaaradaha qumaatiga ukaca oo isku dayay in ay kusoo dhawaadaan goobaha ay howlgallada ka fulinayaan israail ayaa weeraro dhul cir iyo bad ahba ka wada koonfurta gaza gaar ahaan khanyunis iyo weliba rafax iyaga oo garaacaya aagaga la degan yahay iyo kaabayaasha rayidka ah sida laga soo xigtay qaramada midoobeyna intii udhexaysay kamiista iyo weliba galabnimadii jimcaha ahayd boqol toddoba iyo siddeetan falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weeraradan saddex boqol laba iyo toban kalena waa lagu dhaawacay dhinaca kalena haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay gaar ahaan wararka hadda soo dhacya waxa ay ku waramayaan dhaqdhaqaaq iska cabinta xamas ayaa sheegay goor dhow in maamulka maraykanka oo sii wada taageerada iyo hadal ujilcinta gumaystaha israil ay tahay taageero wax ku ool ah isla markaana looga qayb qaadanayo dagaalka lagu xasuuqayo caruurta iyo shacabka gaza bayaan ay kooxda soo saartay ayaa waxaay ku eedeeyeen maamulka madaxweyne joi bedan in uu qaatay oo ay taageerayaan dhammaan xasuuqiyo xadgudubyadii ay geysteen gumaystaha israail sida dilka caruurta iyo dadka rayidka ah barakicinta qasabka ah ee dadka deegaanka iyo burburinta dhammaan dhinacyada nolosha rayidka ee marinka gaza bisha ca falastinna waxaay sheegtay in duqeyn lala beegsaday guri ku yaala xirada magaazi bartamaha marinka gaza iyadoo hal qof uu ku dhintay laba kalena ay ku dhaawacmeen waxaana qeyb ay katahay duqeynta maanta israail ka wada goobaha shacabka uu ku badan yahay geysta kalena wariyaha aljazire ayaa hadda soo sheegaya in seriga digniinta laga maqlayo degaano badanoo katirsan gobolka jaliil halka janal ralna uu sheegay in werarada ku socda gobolkan ay noqdeen kuwa xaddhaafa wargeyska lagu magacaabo yetos ahranos ayaa waxa uu sheegay isagoo soo xiganaya ilo ku sugan isbitaalka egelof ee talaavif in tan iyo toddobadii oktoobar ee dagaalada markii ay bilowdeen uu isbitaalkala tacaalayay dhaawacyo halisa oo soo gaaray askarta oo ka dhashay rasaasta iyo firirka xabadaha wargeyska lagu magacaabo wall street journal waxa uu sheegay in dagaalka gaza uu dhalinayo burbur udhigmaa marka loo eego dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee taariikhda casriga ah warbixin ayaa lagu xaqiijiyey bartamahii bishii diseember israail inay sagaal iyo labaatan kun oo bambooyin rasaas iyo madaafiica ku tuurtay deegaanada la degan yahay duqeyntanna waxa ay dumisay ama waxyeeleysay ku dhawaad boqolkiiba toddobaatan guryihii ku yaalay marinka gaza guutada al qudusna waxay ku dhawaaqday inay gantaallo ku garaaceen degaanada niram iyo sidoo kale mafislasim ee marinka gaza waxayna intaasi ku dareen in ay gantaallo la beegsadeen markab ciidan iyo weliba laba taangi oo ay leeyihiin ciidamada gumaysiga waxaana sidoo kale weerarada ay ka dhaceen xaafadaha al tufaax iyo aldaraj ee magaalada gaza guutada alqudus ayaa sidoo kale baahisay muuqaal muujinaya beegsiga gantaalada ay la beegsanayaan ashhalon iyo weliba deegaanada kale ay marinka gaza kaga sugan yihiin ciidamada gumaystaha israel xisbullahna waxay ku dhawaaqday in afar ka mid a xubnaheeda ay ku dishay iska horimaad xuduudka ah oo ay la galeen israael taasoo tirada dhimashada tan iyo siddeedii octoobar ka dhigaysa boqol laba iyo soddon qof waxaana ururkan uu sheegay in sidoo kale weeraradan ay waxyeelo xoogan ugu geysteen ciidamada israail wakaalada wararka ee lubnaanna waxay sheegtay in diyaaradaha israaiil ay beegsadeen agagaarka magaalooyinka nakuura tayrxarfa iyo weliba aljebin ee koonfurta lubnaan iyada oo aanay xisbullah shaacinin in ay maanta bartilmaamaysadeen goobaha israiil yacnii weerarkaas ayaa dhacay ka hor inta xisbullah aanay ka jawaabin waxaana u muuqdaa in israaiil lafteedu ay daandaansi waday oo ay bartilmaameysanayso ee xisbullah si iyaguna loo soo weeraro ama marmarsiyo ay uga dhigtaan waryaha al-jaziirana waxa uu soo sheegayaa in duqeyn dhanka cirka ah oo israaiil ay la beegsatay deegaanka johar aadiiq ee koonfurta maniga gaza khasaare xoogan uu soo gaarsiiyay dad shacaba joaharaldiiq ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa a uu la kulmayay deegaankan iskahorimaadyo ba-an oo udhaxeeyey kooxaha wax iska caabinta ee falastiiniyiinta iyo ciidamada israa'il iyado oo halkaasina lagu soo waramayo in khasaare culus uu ka dhashay guurtooyinka alkhasaam ayaa ku guulaystay dagaaladan waxaana ay waxyeello xoogan u geysteen gaadiidka gaashaaman ee ciidamada israa'il iyo weliba askarta qudhooda janaalka laba toban ee israailna waxa uu sheegay in guutada sadex tobanaad ee guulani ay qirteen in k afartan kamid askartooda lagu dilay howlgalka ay bilaabeen iskacabinta falastiiniyiinta todobad bishii hore octoobar sidoo kalena todoba kale lagu dilay dagaalka gaz oou ku jiro taliyhuudabbiawaaudhawaaqday inay kabaxaysoama gutksaarso ama guutada glani ay ka saareyso agaga horeee dagaalka waana mid kamid a khasaarihii ugu xooganaa ee soo gaaray israail waxaana askartan ay noqdeen markii laga soo saaray furimaha dagaalka kuwa dabaaldega maadaama iyaga oo bad qaba caafimaad qaba oo aan wax yalo soo gaarin ay soo noqdeen markii ay markhaati ka ahaayeen saaxiibadood oo hortooda si xun loogu dilayo guutada al khasam ayaa waxay daabaceen muuqaal diyaarad aan duulya lahayn ee skylark lbo ee israael kadib markii lagu qabtay howlgal sirdoon oo ay ka waday galbeedka beed xanuun ee waqooyiga mariga gaza kadibna muuqaalkan ayaa lasii daayay oo baraha sida gaarka ay u isticmaalaan ayaa lagu sii daayey waxaana ay muujinayaan diyaaradan oo gebi ahaanba gacanta lagu dhigay sidoo kalena qalabkii waxbasaasayay laga furayo oo loo isticmaalayo in xoogaha ay aruurisay la ogaado sida ay wax u wadeen gumaystaha taas oo tixraac kale u noqon doonta kooxaha iska caabinta ee falastiiniyiinta sidoo kalena guutada alkhasam waxa ay baahiyeen muuqaallo ay ku muujinayaan madaafiic ay ku garaacayeen dad isugu soo baxay qeybo badan oo ka tirsan marinka gaza waxaana tani ay kusoo aadeysa iyadoo ay weli dagaala baan socdaan kana socdaan deegaano badan oo kala duwan oo marinkan ka mida israail waxa ay wadaa weli gumaysiga ay ku hayso dadka shacabka ah ee falastiiniyiinta waxaana maalin walba ay dishaa dhaawacdaa boqolaal qof oo shacaba sidoo kalena xabsiyada dad badan ayay ku kortaa ururka maxaabiista falastiiniiinta ayaa sheegay in tirada maxaabiista ku xiran daanta galbeed ay kor u kacday isla markaana ay gaarayso afar kun sideed boqol iyo lixdan tan iyo toddobadii octobar iyagoo oo ku noxnooxsaday in mid ka mid a dadka ay xireen ciidamada israail fiidnimadii shalay jimcihii uu ahaa wiil dhaawacah oo laga soo qabtay ama laga soo dejiyey oo awood looga soo dejiyay gaari ambalasa sidoo kale وحا أوركن أو تلمامين إذا ما تقول ميسو أي كور جليان جريها أي دقيهن سدح الشهيد أو حبران سدوا كلنا جميستها أي بربرين كوها يا قارك مدا جريها هالكاسو كيا لا أنا ودع إنه ولا لهن فلسطين أركت هذا قيابته سكومي تيجي نقول ما هتسيني برامش كفران قينتا حقت عالم كنت كداوني سن برقاتي تيفون قينتا برامش كحقيقة نقول كل ما إنه نبتقليه السلام عليكم ورحمة الله